socdaalkii la yaabka lahaa ee shalay hadda uu kaga guuro galay magaalada hargaysa madaxweynaha jamhuuriyadda somaalilan mudane musabix cabdiyofti ballaarhan oo uu hoggaaminayo isla markaasina ka bilaabay socdaalkiisa magaalada dacarburhug ee qobolka maroodi jaax madaxwaynaha somaalilan ayaa salaaddii subax dabadeed ka jarmaaday ee magaalada hargaysa isla markaasina si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada laasgeel amaama dacarburu halkaasi ilaa iyo abdaal ilaa iyo magaalada berbera dadwaynaha gobolka saaxil oo aan u kala harin yar iyo weyn dumar iyo carruur ayaa halkaasna si ballaaran madaxweyneha ugu soo dhoweeyey سيد الله في ليين هدد كقبل <سؤال> كساحل واحد وسيدي أن جرو بين ستة شهور سيد وين تم تحويله يدو يضو أي كهول قلين وسيد كاش قطع أو آنن أجد ثمن أرمها أول أولها إسلام كاسينا هل كي تكسر على لا إنتنر على حر حر رات كي إنتنر على حر حر سلي واحد وكو إطلاعي إن ضرور بركيسني أي كده الكساحل isla markaasina si mugle loogu soo dhoweeyo magaalada berbera soomaalidu waxay odhan jirtay laba cale kuma wada hadal madaxwaynaha waxaa hareeraha ka socday laba cale oo gaaggaaban islamarkaasina a niman mujaahidiina oo aan agtooda lasoo maraynin islamarkaasina howlahooda ka soo dhalaalayey bada saabka gobolka saaxel cali case iyo wasiirka shaqada injineer cali xoorxoor ayaa uu dhex socday madaxweynaha somaalilan waxaan iyadana la iloobi karin in u doorkiisii siyaasadeed iyo saamayneed uu soo ceshaday iyadoo oo aan xaq loogu lahayn si badanna si ba'anna loogu cambaareeyey wax kaqabashada magaalada hargaysa oo aan la'aantii jirteen maanta halka ay taagan tahay halka uu ka soo qaaday maayar cabdiraxmaan maxamuud caydiid soloteelko mayel solteelka oo labadii bilood ee ugu dambaysa ka wada matalenay huteelada siyaasadda lagagaoo lagu cadaynayo xisbiga kulmiye ayaa waxa uu soo coysaday doorkii saamayneed ee madaxtoonida kalsoonida uu ku lahaa cabdiraxmaan maxamud cabdi solteelko ayaa si kalsooniya dhinaca midigta uga socday ugana ciyaarayay halkaasi kubaddana ka soo sallaxayey وحان يدن اللي إلو عبد العزيز محمد صمالي قدوم يكو حيقان كاكوباد حس بيقى تلاتا هاي كل مية إسلام الكاسينا آه رقا دور كن هاوشا أقوى أدق إلو لك حس بيادا لقا لسا وكوكا يهي وحان عباشا بدحك عياري سعيد محمد نور سعيد محمد طاهر maarayaha dekadaha somalilan oo isagu aan dadkaba la sineyn oo aad moodaysa ina bisad dherarkiisa quwaddiisa iyo sida habsanu socodka soo dhowaynta uu waday waa halkaasi ka muuqday suldaanka beelaha ciise muse ina cindhacase وحيضنا هالكاسي آن لا قريكري دل على كاسو مالي لان لابتو دا يجد كوضبا كنت حي او شو هالكاسو كسو دوين ايه مدحونا سو مالي لان وحا اوكا قيب قلي او او اسكالا قيب قلا مركز تبا عيارا اهيد ده ايه دقا هالكاسو او بطرقا او كولا تونتاي دات كره ساحل كمانان كن او قف او سيدا داد كأشب ما ايا ايا مدحونا سو مالي لان او دحسو دي taariikhda waana markii ugu horaysay madaxweyneha afrikaan iyo dadkiisa iyadoo oon la ilaalinayn wuusaa u dhex socdo kulana dhex ciyaaro ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka dalka somaalilan cadowga gudaha oo waayadanba dadka ku askaynayay inaan madaxweynaha somaalilan wax taageeraha haysan xisbiga kulmiyana laga dareeray isla markaasina waxa ay ku sheegaan isbedel doon loo dhaqaaqay ayaa taasi indhaha ciid lagaga subay iyada oo qaarkood ay waasheenba oo ay u qaadan waayeen una qaateen <simitation> in meelo kale laga soo qaatay filimada laakiin dhabtu ay tahay sida layfka ee fiidiyooyada iyo tabiyayaashu aan u soo tabinaynay dadka qaar xildhibaan <simitation> jamaal mandela oo aan u haystaen nin mutacallina islamarkaasina xildhibaan golaha baarlamaanka somaalilan ah aan u haystay nin muwaadina oo u dhaxeeya axsaabta islamarkaasina aanay gaarinba xilligii ololaha laakiin madaxweyne uu socdaal qaran ku tegay bariga taasina ay tahay hayibadda dawladnimada in lagu ilaaliyo laguna ammaano laguna aamino ay ka mid ahaayeen ragga dacaadeyna yo safarkaasi haybalaaki habeelkaa balaaki oo isaguna a kuwa ka soo hor jeeda سياسات مدحوينها بحيا اي حسب قوضاني ايا اي ساونا حالي وحا او سمينا يا هذا لاي قفكو عددكا ري ساحل اي أول اولا الهبا لدي كودا ارشي مددكا ارونيسكا اهبا لديه المسبح بي بعد كون توقينو اي ساونا ويدا اي حسب قوضاني اي ارونيسكا عدو قوضاها اي اي عدو قد بدو مال ايا سلي اندها الدقس

madaxweyne biixi oo aad u faraxsan ayaa safka hore salaanta dadka kala qaadanaya islamarkaasina hor socday isago oon waxbaqa ah ka qabin islamarkaasina ka tirsanaa mujaahidiintii dalka u soo halgamay aaminsanna dhimashada nolosha iyo geeridaba in ilaahay hayo islamarkaasina dalkiisa aanu ka filaynin wax dhibaato a inkastoo ay tahay ilaalada madaxtooyadu inay foojignaan dheeraada ay samayso haddana madaxwaynaha somaalilan وحق سيك السورياء و قد بدايه مجالات بر براي سوخو او شاقا شركة داتك سومالي لان لقوشكي جالينه ايها بان هوري ايوه ايوه او هقامله ايها وسير كارماني بده تركي جاكان فيدان او اي داتك رير سومالي شاله او بحيان حشيش فيدان حشيش فيدان ايها وحقوشي ايجاين سومالي اكو قسبان تهينا هوس تخت السوماليه حاسد شغناء او شرعيان اولى ايهاء انو بحيان بده بر براي ايو lughaya iyo meeshii uu doono maadaama dawladda federaalka etoobiya ay doonayso iyadu bad dalka turkiga ayaa kala culaadsaday labada dal ee somalilan iyo soomaaliya iyadoo urtukhaan ninka laadhaahda urtukhaan ee urta tukhaan kale ee ku ceeshaa magaca islaamku uu kala bahaystay somaalilan iyo soomaaliya waxaasaa cajiiba madaxwaynaha somaalilan isagoo shalay hakaan fiidaan uu jawaabay in haddana xafiis madhalaysa oo ceeb inagu o qunsuliyadii uga furan yahay weli magaalada hargaysa kaasi oo fuliya weliba dan iska horkeenida shacabka oo aan mara ka nahay maadaama gidaarka ku dheggan maqaamkiisa aan fadhino in habeenkii loo kala duso halkaasi xisbiyada mucaaradka salaadiinta iyo dadka halkaa laysaga diro حكومة سومال لان ايه عيب كنت يا حفيز كالس انو سيف الرادو ما دام سياسة ودك التركي قو اي تهي مد عبرين ايسا ديل ايسا سقيرين ايسا دبن مادا ايه نولوش سومالي لان وحا عيب حكومت سومال لان كوا ان حفيز كالس يدبو الرادو وها دي سياسة سومال لان لفتاد اللي قرر الشيك madaxwaynaha soomaalilan ayaa guushii ugu horraysay ka gaadhay gobolka saaxil islamarkaasina si mugle oo daad leh loogu soo dhoweeyey halkaasi madaxwaynaha somaalilan ayaa uga jirmaayn doonaa magaalada burco iyo ood weyne halkaasi oo iyaduna dadweynuhu diyaar ugu sii yihiin soo dhowayntiisa inkastoona raacin haddana madaxwaynaha talaabo talaabo ayaan ula socdaa aniga oo ku raaxaysanaya madaxwaynaha socmaalkiisa nabadgelyo iyo habsamodsocodka soo dhowaynta oo aan ahayn ninku xaasida halka qaar ay indhaha ka qarsanayeen oo ay ka gubanayeen iyagoo oo la jeclaa in ay foostadooda giraan tale ee ciro ee xisbigiisii sii baaba'ay ka dib markii maxamuud xashino ku biiday

nasabka oo diinta islaamku ilaaliya tidhi booqashada awliyaduna ay tahay qayb ka mida cibaadooyinka ilaahay maaha madaxwaynuhu in uu tix geliyo rabitaanka wahaabiyada oo diiddan awliyada laakiin waa in uu isagu qaato danta qaranka iyo hiilka awliyada soona eego maadaama madaxwayne axmed maxamed maxamuud siilaayo isagoo la socda uu si badheedra u tegey sii yaartay فيصل على الوراب تجي داير رجاله يا احمد يوسف يا نورو وتجين ما تجوز تروح كم من عنا يا مدح وين بيحي ان ودور كم تقو سيارة ذا شيخ سعد بن احمد وهو حام انا وقو كردين ما دام مدح وين سومان يا هي قد تاريخي كان الى لين تيسا شرف تيسا لسيد تيسا يدك تجوكا وحسين تو حق وقولي يا هي